qur-aankana kuma jirto hal aayad oo sheegaysa oo tilmaamaysa midaynta carabta. Fikradda iyo arrinta uu qur-aanku mar walba uu ka hadlo ee uu sheega waa wuxuu isticmaalaa oo uu dhahaa ummah, qodobka iyo arrinta qof bini aadamahay qof kale uu kaga sarreyn karaana ma aha midab, lacag, hanti, laakiinse keliya waa taqwada iyo alalla ka cabsiga. arrintana waxaa lagu sheegay qur-aanka dhexdiisa suuradda xujuraat suuradda 49aad aayadda 13aad waxayna leedahay yaa ayuhannaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Dada waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waxaana idinka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, ka idinku wanaagsanina ilaahay agtiisa waa ka idinku alla ka cabsiga badan. Sidoo kale qur-aanka waxaa ku taala in qofku qaraabadiisa iyo dadka isaga ugu dhow uusan ilaah iyo rasuulka uusan ka jeclaan karaynin sida lagu sheegay suuratu tooba suurada 9aad aayadda 24aad aayaddaas oo odhanaysa qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratan takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa ya'tiya allaahu biamrih. Aayaddaas oo odhanaysa haddii aad aabbayaashiin iyo caruurtiinna iyo walaalihiin iyo owriyihiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolaha aad shaqaysateen iyo ganacsigiinna intaasoo iyo guryaha aad haystaan, haddii aad intaasoo dhan aad ka jeclaataan ilaahay iyo rasuulka iyo jihaadka aad ka jeclaataan, micnaha intaa aan soo sheegay haddaad jeclaataan ood jeclaan weydaan ilaahay iyo rasuulka iyo jihaadka aad jeclaan weydaan ood amarkooda aad fulin weydaan alla iyo rasuulkiis, fatarabbasuu suga ayuu ilaahay leeyahay ilaa inta uu amarkiisa uu ilaahay uu ka keenayo uu imanayo. Marka eedaynta ay rasuulku ku sheegayaan haddii ay run tahayba ay dhab tahay oo laleeyahay waxa uu doonayay inuu carabta mideeyo, aayadahan oo kale qur-aanka ma aysan soo geli lahayn. aragtiyaha kale ee ay ku eedeynayaan qur-aanka ee ay soo jeedinayaan waxaa ka mid a ay leeyihiin nebi maxamed waxau ahaa qofkii qur-aanka qoray sababta uu ilaahay ugu tiriyay uu yidhi ilaahay baa yidhina waxa weeye waxa uu doonayay inuu bulshada uu hagaajiyo. runtii markaa balsan haddaan qiimeyno waxaad marka hore aad isweydiinaysaa qofku sideebuu been u sheegayaa isagoo haddana doonaya inuu ummad uu hagaajiyo, waayo qof wanaag doonaya inuu qabto oo doonaya inay bulshadu noqoto bulsho run ku sifaysan isagii been ma sheegayo. mar walbana waxaa khasaba markaad wanaag doonayso inaad qabato waddada aad u maraysaana inuu waddo wanaagsan ay noqoto. qur-aankuna waxa uu leeyahay suuratul ancaam suuradda 6aad aayadda 93aad waxa uu leeyahay ya ilaahay waxa uu aayaddaas uu ku leeyahay yaa ka dulmi badan qofka ilaahay ku been abuuranaya oo odhanaya waa la ii waxyooday isagoo oon waxba loo waxyoonin. qur-aankuna waxa uu leeyahay suuratul xaaqa suuradda 69aad aayadda 44aad waxa uu leeyahay had ilaahay baa wuxuu odhanayaa haddii nebi maxamed uu nagu been abuuran lahaa waanu qaban lahaynoo waxaanu goyn lahayn xablu mariidyada ayaanu goyn lahayn idinkuna waxba ma aydaan u tarteen. u fiirso aayaddaasi waxay leedahay haddii nebi maxamed uu nagu been abuuran lahaa oo ilaahay wax uusan odhanin uu sheegi lahaa ilaahay baa leh waxa aan goyn lahaa xablu mariidyada. eedeymaha kale ee soo turturan waxaa ka mid oo ay dhahaan nebi maxamed wuu xanuunsanayay oo waxaa haysay mithomenia oo ah qofka intuu maskaxda ka xanuunsado oo uu been sheego oo isagu markaa uu is aaminsiiyo beentaa uu sheegaya inay run tahay. qofkanoo kalena marka la daweynayo qofka psychologistigii waxaa lagu daweeyaa waxaa qofkaasoo kale loo sheegaa xaqiiqooyin badan. qofkaasoo kalena tusaale ahaan markuu dhaho waxaan ahay boqor, qofka daweynaya kuma dhaho boqor ma tihid beenaalaa tahay kuma dhaho, markuu dhaho boqor baan ahay waxaa la weydiiyaa haddaad boqor tahay aaway boqoraddii, markuu fikiro u dhaho guriga hooyadii ba tagtayna waxaa la weydiiyaa haddana wasiiradii aaway, hadduu lacala u dhaho way dhinteen haddana waxaa la weydiiyaa dadkii ku ilaalinaya aaway. mar walba su-aalaha ayaa lagu sii badiyaa oo waxyaaba xaqiiqooyina mar walba loo sheegaa ilaa marka ugu dambeysa uu dhaho waxaan u malaynayaa inaanan anigu aana boqorkii ahayn. sidaa darteed qur-aanka markaad aad qiimeysood eegto waxaad arkaysaa xaqiiqooyin badan oo taariikho iyo wax walba isugu jira isagoo ka warramaya. sidaa darteed qur-aanku wuxuuba dawo u yahay qofka mithamiyaaniga uu hayo ee maskaxda ka waalan ayuuba dawo u yahay maadaama uu mar walba xaqiiqooyin badan uu soo bandhigayo. qur-aankana ma uusan qorin qof xanuunkaas hayaa.
eedeymaha kale ay soo turtuuraan waxaa ka mid ah ay dhahaan markay kuwa badan ka soo xirxirmaan waxay dhahaan qur-aankan nebi maxamed baa qoray, waxa uuna ku qoray cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddii uu lahaa iyo waxyaabihii ka agdhadhawaa ee ka agdhacaya ee khibradda u lahaa waxaas iyo markaa uu qoriyey ee qur-aanka sidaa uu qoriyeyna isagu ma uusan ogeyn inuu yahay qofka qur-aanka qoraya. Kuna waxbay ku soo daraan waxay dhahaan nacuudu billaahi, waxay dhahaan nebi maxamed wuu waalaa. Sidaa darteed kuwana bal waxaan weydiinaynaa haddii lacala waaba saas sheeganaysaan bee haddii nebi maxamed aada leedihiin wuu waalaa isagaa qur-aanka qoray, qof waalani sideebuu muddo 23 sano ah uu waxyaaba xaqiiqooyin uu mar walba uu u sheegsheegi karayaa, waayo qur-aanku muddo 23 sano ah ayuu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu kusoo degayey. Xataa taariikhdiisa iyo siriisa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam haddaad eegto waxaad ku arkaysaa in waqti intay quraysh u yimaadeen oo ay su-aalo weydiinay ku yidhaahdeen bal asxaabul kaafi iyo nin adduunyada soo marayo waxyaabahaas nooga waran intay ku yidhaahdeen uu ku yidhi beri igu soo noqda, beri baan idiin sheegayaaye, beri markay ku soo noqdeenna isagoon jawaab u haynin ayaa arkeen. Mar walbana waxa dib u sii dhigayay uu lahaa mar walba dib ugu sii dhigayay muddo 15 cisho ah, muddo 15 cisho ahna wax waxyihii muusan kusoo degin, su-aalihii ay weydiinayeenna muusan uga jawaabi karaynin ilaa markii dambe waxay soo degay suuratul kaafi suuradda 18-aad aayadda 23-aad ilaa 24-aad ayadaasoo sheegaya oo leeyahay nebiyow mar dambe ha odhanin waxaasaan beri qaban doonaa adiga oona raacunaynin oona odhanaynin inshaa allaahu. Bulo fiirsa markaa muddada sidaa u dheer ee 15 cisho ah ayuu rasuulku u murugoonayay uu lahaa waxyiga maxaa ku dhacay markii dambena loo sheego oo lagu yidhi markaad leedahay sheegaasaan beri qaban doonaa ha odhanin beri waan qabanayaa ilaa ood insha allahu raacuse mooye. Sidaa darteed haddii nebi maxamed uu ahaan lahaa qofka isaga qur-aanka qoray oo qur-aanka shasheegay hadduu ahaan lahaa markaas la weydiiyey su-aasha isla markaas ama maalinka ku xigta ayuu jawaabta uu siin lahaa 15 cishona muusan kala daahi lahayn. Dacwada lafteeda ayaa xataa markii dambe dadku islaameen oo ay garteen nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam waxaanu sheegayaa inaysan ahayn wuxuu jeebkiisa kale imanayo ee wax waxyah uu yahay. Sidaa darteed arrimahaas oon hadda marka noo qiimeyno waxay inoo soo baxaysaa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam inuusan ahayn qoraagii kitaabkan qur-aanka ah. Sidaa darteed bal haddana aynu u nimaadno qaybta labaad iyo kooxda labaad oo iyagu odhanaya qaybta hore ka duwan oo odhanaya nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam qur-aanka markii uu qorayay waxa uu ka keenay oo uu ka soo koobiyeyey oo ka soo guuriyey kutub kale iyo diimo kale. Qaybta labaad ee eedeyntana waxaa soo hoosgala oo ay dhahaan nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam qur-aanka waxa uu ka bartay nin tumaale ahaa oo Roman ahaa kaasoo duleedka Maka deganaan jiray. Eedeyntana kale weliba qur-aanka laftiisa ayaa ka jawaabay suuratu naxli suuradda 16-aad aayadda 103-aad aayaddaasina waxaa leedahay waan ognahay inay ku leeyihiin qur-aanka xaggaas iyo ninkaas uu ka soo bartay laakiin ninkaasu luuqad ajnabi ayuu ku hadlayaa, qur-aankanse waa luuqad carabi ah oo fasaax ah. Sidaa darteed tumaalaha Roomaanka ahi lacala hadduu bari lahaaba qur-aanka oo rasuulka uu bari lahaa af carabiga ayaaba ku adkaaba. Fasaxada carabiga ee qur-aanku kusoo degayna qaabkay u sarreyso qof ajnabihi qaabkaasoo kale umaba dhigi karayo. Arrintani dabcan waxay ka dhigan tahay in hadda la dhaho uun nin Chinese ah oon Ingiliishka aqoonin ayaa Shakespeare baray buugiisii qaabku u qoriyey ninka Chiniiska ahbaa baray. Eedeymaha kale ay soo tuuraan waxaa ka mid ah dhahaan nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam qur-aanka waxuu ka bartay waraqa waraqa ibn Nawfala waxay qoys ahaayeen rasuulka sallallahu calayhi wasallam xaaskiisii Khadiija. Laakiin taariikhda marka aan dib u eegno waxaynu arkaynaa nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam waraqa inuu noloshiisa dhanba 2 jeer oo kaliya uu la kulmay. Labada jeer oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam la kulmayna waxay ahayd mar uusan rasuulku nebiba uusan noqonin iyo markii waxyigii ugu horreysay oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu kusoo degay, labada jeer oo keliya ayuu la kulmay. Weliba markaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxyigii ugu horreeyay lagu soo dejiyey ee markaa waraqa uu la kulmay 3 sano kadibna waraqa ayaaba dhintay. qur-aankana markii dambe waxa uu sii socday oo uu soo degayayba muddo 22 sano iyo bar ah. Waraqana dabcan waxa uu ahaa nin carab ah oo markii dambe ee diinta kristaanimada qaatay. Dabcan haddana ka keer dhex kale Dr. Shakir Naik taariikhda waraqa ibn Nawfal oo runtii aad u xiiso badan iyo carabtu sidee bay ahaayeen islaamka ka hor, adduunku sidee buu ahaa islaamka ka hor, waxaad ka daawan kartaa siirada taxanaha ee soo geliyo xaggaasaad ka daawan kartaa. Playlist gaarna waan u sameeyey dhammaan xalqado iyo meesha mareen xaggaas ka wadaadan karaysa. Eedeymaha kale soo turana waxaa ka mid ah dhahaan nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam qur-aanka waxa uu ka bartay yahuudda iyo kristanka kuwaasoo waqti uu la qaatay oo uu la joogay.
لكن تاريخ ذي سيرده وحن كوينا رسول صلى الله عليه وسلم مركي وبلابه إنه يهود دعوة أوجد بيوحي هيد مركي ومدينة ويمد ومركي وحي يقران كالوسو ديشي صدح إيطمسان كدب أيو بلابه إنه يهود وحوكد بيو وليبا مركا دنبا ويهود ووقتي اللقاء داني قفك معلومات كسين إيجا ماهين إيه رسول صلى الله عليه وسلم لفتي سأي يهود معلومات كسين شري إسلا وقتي غانا قيبا بضانا وكميدا إيجا أي أسلا نمدي قاتي وعقبلي هذه ما كلا صوتنا وح كمل إلهان وح لقيا با تتكلا أو عربي كبحسن إنه وح كبرتي رسولك صلى الله عليه وسلم ولقي ما كوح وكبحي كل واحد إلا الله إلا صدح شهر مر وح يد مر كأو توس وكبحي ومدينة تجيو مر كلا أو يرى أو يحترها ومدينة تجي يا مر كلا أو إلا شنو تنجرها أو يركري أو دلني يرها أو سيريا أو تجي سيدا درتيد دور كاتشير وما كاساس وقبحي وقالي انتا لسوقات انا لهو دور كاتشير إلا سدحة شيرا ايو قرآن كدن او كسو برتي انيسان عقلي قلي كرينين ودريمي كرتا محمد دكالي حتى وقت يو قرآن كوسو دقي رسولك انو عدك لو حكا برتو وقت وموسن اوهلينين وعي هاد ايه شير سحابة ايا مرولبا كواري ريسنا مرولبا لجو وجري مرولبا وحويدين جري حتى مركد دنبا او قرآن كو لهو رسولك نسش ايا وقت هالا سيو محمد دكلي عدو جيس رسول الله صلى الله عليه وسلم مر والبيش أي كوهين مر طلابه والبو قاضي ويلس عن شرين هدي مرك أي أركيان قفص سيرة وإيمانية أو قرآن كبرية وحكة لبرية مر أي الله قبلها هذا ما حصل لأن أي سجود الشريعة ما أنت ذو الشيء جيا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وملك له وحكة صبرته وكسى كوبية وكسى قاطي وح أوفلا أو بين أوفلا إن أو تاريخ لنا إنه كهين سيرة الرسول كنا إنه كهين صلى الله عليه وسلم إن رسول كونا ولجي وحنا قرن ترين وحنا آخرين ترين إسلا أخرين تاس قرآن كنا سوق عديني وح وحوي لي سورة عنكبوت سورة سجل وتناد عدد استديا فرتناد نيم محمد سورة الله لي وحلي لي كتاب كان كهر أو قرآن كأه وحمادا كتب كلمات أخرين شرين كعنت هذا وحمادا كقر شرين هدي هذا كهر أذ وحنا قر شرتي كتب تكلم هذا أخرين شرتي وح شكي لها دتكم مبدلون تأه أي شكلها أو قرآن كي بينو شيء يا هدي هذا كهر رسول صلى الله عليه وسلم وحنا قر لها وحنا أخرين لها دتكم رسول كبينين يا إني شكل لها ين سيدا كلا قرآن كواحا وكل إيه سورة الأعراف سورة التضباد عادة بقل كنتان يتضباد واحا وليه عادة سواحا لذا مركا ددك مؤمنينتي وحاويا وددك الرائعية رسولك أمي أها وحنا قري جرين وحنا أخرين جرين كاس أو كتبتي هراء يتوراتي إنجيل لغو شايقاي أو معنى كتبتا هراء مقعيس لغو شايقاي سيدا درتيد إسلامانتا بيبل كداد آخردو أول تستمينك إيه نيو تستمينك لبضبا واحدكو أركي سامي لبضن أو نيو محمد صلى الله عليه وسلم لغو شايقي نيو محمدنا بيبل كواحا لغو شايقي بوغا آسايا عطب كساقالي لباتنات أيدا لبيتوبنات كتاب أيالا سين دونا ننكا آنان أميغا أهين وحنا قرن وحنا أخرين مركا لغو يلاهدو أخري كان وحو أران دونا أنوغو وحو ما أخريو arintan runtii waa wixii ugu horeeyay ee rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku dhacay markii wixii ugu horeeyay uu ku soo degayay waqtigaas oo jibriil uu ku yiri iqra akhri oo isaguna nabi maxamed uu yiri ma ana biqari anagu waxu ma akhriyo sida darteed rasuulku maadaama uusan waxna qori jirin waxna akhrin jirin macquul ma aha inuu meel kale wax ka soo guuriyo waliba sidoo kale maanta hadeenu taariikh dib u eegno marka hadda waxaan ognahay kitaabka baybalka in luqado badan lagu turjumay laakiin baybalka oo luqada carabiga ku turjuman ma uusan jirin waqtigii rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu noolaa baybalka oo carabiga ku qorna markii koobaad waxa la qoray taariikhda miilaadigu markay maraysay 900 waqtigaas oo ku beegan in ka badan 250 sano geeridi rasuulka ka bacdi kaasina waxa uu ahaa kitaabka baybalka Old Testament kitaabka baybalka testimeenka qosub kitab yaan oranayna buuga baybalka soomaalideena runtii imaka ingiliishka kale labadaba buug kun baa yiraahda inagu laakiin kitab waxaanu adeegsanaa wixii fiican ee quraanka iyo ahadiista la xiriira buugna waxaanu adeegsanaa waxaanu yar yasaynayna hoosiisiinayna marka hadda markaan quraanka la yahay waana kitab dhaha terminologyga saxda ah erbixinta soo af soomaaliga saxda ah asaas markaan quraanka la yahay waana kitab dhaha markaan baybalka la yahay waana buug dhaha marka buuga baybalka New Testament ama Bible ka cusubna isna waxa la qoray oo macnaha lagu turjumay luqada carabiga isna waxa la turjumay 1616 oo ah ku dhawaad 1000 sano kadib Rasuulka sallallahu alayhi wasallam geeridiisi sida darted halkeeyay ka imanaysa aragtida oranaysa in Qur'aanka Bible ka laga soo koobiyeeyay
marka dadka oranaya quraanku beebalku wax ka soo koobiyey dabcan aragtidoodu way khaldan tahay. Dabcan caadiyan waan aaminsannahay inay jiraan waxyaabo qur-aanka iyo beebalkuba ay ka wada siman yihiin oo ay ka siman yihiin inay jiraan waan aaminsannahay. Sidaa darteed, maadaama ay qur-aanka iyo beebalku ay wax ka siman yihiin, kama dhigna in qur-aanku uu beebalka wax ka soo qaatay. Waxaase macquul ah in qur-aanka iyo beebalkuba asalkoodu iyo ishoodu meeshay ka imanaysay inay isku mid ahayd. Anaguna haddaan muslimiina, waxaan aaminsanahay dhammaan kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, isha ay ka wada imanayeen iyo meesha ay ka soo burqanayeen inay ahayd xagga Rabbi. Oo hadda tusaale ahaan, laba arday oo imtixaan ku jira oo labadoo dhibco sare keenay, labada arday oo laba kalaas oo kala duwan ahaa, haddii markay imtixaanka ay ka wada shaqaynayaan ay jawaab isku mida wada qoraan, kama dhigna in labada arday ay wax kala koobiyeen ay wax kala qaateen. Waxayse ka dhigan tahay labadan arday meesha ay wax ka soo akhristeen ayaa isku mid ahaa. Taasina dabcan waa sababtaan anigu u aaminsanahay in dhammaan waxyigu xagga Rabbi ka wada yimaado. Waa midda kale caadiyan dabcan waxaan ognahay waxa dabeecad iska ah, qofku markuu qof kale wax ka soo koobiyeynayo wax ka soo xadayo oo qoraal uu ka soo qaadanayo, qofkaa kale badanaa magiciisa ma sheego oo ma qadariyo qofkaas kale. Laakiin qur-aanka waxaad ku arkaysaa qur-aanka oo nebi ciise ammaanaya oo qadarinaya. Xataa isla saasoo kale beebelka markaad eegto, beebelku maadaama uu laba u qaybsan yahay, Old Testament iyo New Testament, labadaa kitaabna labadaa buugna aysan isku mid ahayn oo kala duwan yihiin. Dabcan ma odhan karo hadda beebelka Old Testamentku waxa wax ka soo qaataa New Testamentka oo New Testamentka waxaa laga soo koobiyey Old Testamentka ma odhan karo. Haddiise ay jiraan waxay ka siman yihiin waxay ka dhigan tahay maxay isha ay labadooda ka yimaadeen baa isku mid ahayd. Anaguna haddaan muslimiina, waxaan aaminsanahay in Ilaahay uu afar kitaab uu soo dejiyey oo kala ahaa Tawraat, Injiil, Sabuur iyo Qur'aanka. Tawraatna waxaa lagu soo dejiyey nebi Muuse, Injiile waxaa lagu soo dejiyey nebi Ciise, Sabuurna waxaa lagu soo dejiyey nebi Daa'uud, Qur'aankana waxaa lagu soo dejiyey nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Haddana saasay tahay dhammaan kutubtii hore ee waqtiga hore la soo dejiyey maanta sidii ay ahaayeen maaha oo waa la bedbedelay, waxbaa laga bedbedelay. Haddana wax ka bedelitaankii kama dhigna siday u dhannaayeen waa la dabagediyey. Ilaa maanta waxaa jira waxyaabo ka haray oo ka saxsan waxyigii dhabta ahaa ee saxda ahaa ee markii hore Ilaahay uu soo dejiyey, kaasoon ilaa maanta aan wax laga bedelin. Sidaa darteed, markaad doonayso kutubtii hore waxa saxda ka ah iyo waxa la bedelay, waa inaad eegtaa qur-aanka oo loo yaqaano furqaan oo kala ah kii kala saarayay xaqa iyo baadilka, kutubtaa horena kitaabka kala saaraya ee kala sheegaya waxa saxan iyo waxa khaldani waa qur-aanka. Wax walba oo markaa ku yaalla kutubtii hore kaasoo qur-aanka waafaqana waxaan u aaminanaa inuu yahay waxyigii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay. Waxa qur-aanka khilaafa ay ka hor yimaadaana waxay ka dhigan tahay waa qaybtii la bedelay ee waxyigii Ilaahay aan iyo hadalkii Ilaahay aasa aan ahayn. Wax walba oo markaa beebelka ku yaalla kaasoo qur-aanka waafaqi waaya khilaafina waaya, kaasna waxaan u aaminaynaa inuu yahay wax runo noqon karaya beena noqon karaya. Waxyaabahaas kale waxaan odhanaynaa un ka gaabsanaynaa ma garanayno. Sidaa darteed, hadda waxaa laga yaabaa dad badani inaysan qur-aankan aqoon u lahayn, beebelkana aysan aqoon u lahayn, marka ay dhahaan seen u kala saaraa labadan, midkeebaa sax ah labadanse midka saxday waa kee, yaa laga yaabaa dadkaasoo kale dabcan aanan aqoonta qur-aanka iyo beebelka midna u lahayn. Shayga saddexaad ee marka ay intay soo qaadaan ay meesha keenaan si ay ugu kala gartaan labadan midka saxa ahi waa sayniska. Sidaa darteed, beebelka markaad akhrido beebelka buugga ugu horeeya kitaabka Genesis cutubka koowaad, waxa uuna leeyahay qaybtan markaas insha allah halkaasaan ku jirinaa, waa inoo qaybta xigta in halkaa insha allah waynu kasii bilaabi doono. Dabcan waana khudbadan dheera, waa adu waqti dheer bay soconaysaa, waan dhammayn doonaa ilaa qaybta su-aalaha iyo jawaabahana insha allahu waan ku dari doonaa. Waa inoo xalqada xigta halqada insha allah. When the Quran says the heavens and the earth were created in 6 ayams, that is 6 long periods, without defining them to be restricted 24 hours. Furthermore, it's mentioned in the Bible, in the first book of Genesis, chapter number 1, verse number 3 to 5, that Almighty God